دولاد كبري إيه مجالده أودويني حرون تقبل كداد مرين وحمد الحينها جمهوريه الصومال لأن يوفتي جيسكو قابلي تدوينه آدو تربضن واسكوكو صوب حيس ودوين توفتي مدحوينها قيبها كل دوين الشعب كان أي سم الجمع ضحتني ماله وقابلي وفودة وهو جامين مدحوينه بيحي مدحينها جمهوريه الصومال لأن مدن ميوسف بيح عبدي أي شيء كهالبولها وآه مجالده أودويني إيه قبل كداد مرين للوجي الشعب كيسكوكو صوب حيس ودوين تيسا kuwaasoo ku dhawaaqay erayo luxdan oo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xukuumadda madaxweyne Biixi qaybaha kala duwan ee shacabka dad mareen ayaan u kala harin soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha inta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay madal ay dadweynaha reer Oodweyne isku soo biyashubteen isku soo baxooda kadib waxaana madasha goobjoog ka ahaa xubno kamid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada gudoomiyaal xildhibaano siyaasiin iyo marti sharaf kale iyo dadweynaha gobolka dad mareen madax dhaqameedka gobolka dad mareen maayirka magaalada Oodweyne iyo bara saabka gobolka dad mareen ayaa iska daw maray sida ay gobolka ugu soo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaaminayo waxaanay ka mahad celiyeen wax qabadka xukuumadu ay ka hirgelisay gobolkan ilaahay baa mahad leh ilaaha barwaaqada ay noo shubay shirkeenana waa aqbaltu ilaahay waa aqbalay ilaa xalay roobka madaxweynaha lagu daayay roobka ku markaato furay ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida ilaahay inoogu wado madaxweynaha waxaanu kugu soo dhaweeyna qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan kugu soo dhaweeyneyna waxa halkan maanta jooga sodon jeef caaqil oo odweyna ugu lamaaday salaadiitiga horeysay ay sheegtay ayaan anigu la ku raacsanahay waan idin soo dhaweeyneynaa qalbi furan gacmo furan niyad san intaba ku soo dhawaada waxaan soo dhaweeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolka Daadmareen mudane madaxweyne waxaan ka markhaati kacaynaa muddadii 4 sano iyo 9 bilood ee talada haysay ee madaxweynadkaaga aan wali dhamaan wax qabad ballaadhan inay xukuumadaadu noo qabatay madaxweyne maalinba dee rag baa kula shaqeeya raggaa kula shaqeeya nina waxbuu kordhiyaa nina waxbuu dhimaa maanta waxaad markhaati ka ahay ragga kula shaqeeya ku barbar joogaa inay rag badan keeneen inay wax badan keeneen anigaaba kabiilada raggay keeneen waxaan soo dhaweynaynaa ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland iyo wasiiradiisa la socda soo dhaweyn madaxweyne ku soo dhaweyn gobolkaagii deegaankaagii dadkii aad mas-uul ka ahayd ku soo dhaweyn way ku sugayeen farxad bay kugu soo dhaweynayeen mudane madaxweyne waxaanu soo maray abaar aad u ballaaran oo saddex jirsatay oo gobolka qaybina rooban tahay iminka qaybta koonfur xigtaana weli ee abaarti ku jirta biyo dhaamiska ay ku jirto marka laga bilaabo laan milaaxo ilaa iyo gorayo ood meesha la yidhaahdo abaar bay ku jirta taasu wabiyaana waa loo dhaamiyaa taas waan ku sheegay madaxweyne waxaanu dhaaminay biyo dhowr iyo 20,000 oo boodood ah ayaa gobolka laga dhaamiyey dowladda iyo hay-adaha ay soo dirtay halkan ayaa biyaha dhaamiyey wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa madasha ka jeediyay hadalla kooban waxaa ilaahay mahadiya taayirka gaadhigu markuu socdo siigaar kici jirtay maanta raxmad baan u dhexmaraynay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan reer Oodweyne iyo Soomaali oo dhan waxaa laga rabaa inay ilaahay ugu mahadnaqaan nimcada ilaahay na siiyey ilaahay baa siduu doono yeela inaga qaado amayna siiya raxmadda waana waxaan u baahan inaan ku shukri noqon u baahanahay annagu haddaan nahay xukuumaddii waxaan damaano qaadaynaa annagoo ku dhaqmayna amarka madaxweynaha inaannu horumar kaamil ah wixii la qaban karo aanu gaadhsiino Oodweyne dowladihii soo maray ama madaxdii soo martay
madaxweynaha ilaahay wasiir markay reerood weynanahay laba xilin galay ninkan galaday baa og baa leeyahay nimba wuxuu noo qabtay waa garanayna annaguna wixii aanu qabanay dawladii hore iyo tan imakaba taariikhda bay geli doonaan ood weyna ninka hantida publiga iyo waxa qaranku leeyahay loo sameeyay wax ka taraa waa niman yaabo ninka tiisa gaarka ah wax ka taraana waa nin aniga ismeelihii shacabku ku necbiyey barigiis iyo galbeedkiisuba laakiin maalin ba ninkay farsamadu ka xumaatay ee baxaya ayuunbaa caruurta iyo dumarka igu soo diraa ninkay farsamadu ka xumaato ee malagii galay ayuunbaa caruurta iyo dumarka igu soo diraa calaamadaa ku ogaada haddaad aragtaan nin inta la socotaa siciid suulba ay yaryeenayso waa nin aan kadabu laabnayn madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahad celiyay shacabiga gobolka daadmareer ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxaan idinka mahadnaqaynayo jimcaha soo dhoweynta aada iyo aada ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasada wadata ee walaaltinimo ee qaraarnimona aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dalku waa nabad abaarna waa jirtaa waxaa laynoo baahan yahay inaanu fikirno oo fadhi ka kacno oo isku tashano inaa sideebaynu cunto u helaa dadkeenna iyo caruurteenna sideebaynu noloshooda inagu xilkeeda u qaadna aynaan ku tiirsanaanin daqiiqdii india way xidhanaysaa maraykabkii doomiyaha ka soo baxday ukrain way ogeedeen oo halka afrika oo dhan quudinaysay waa soo xidhmaysaa dagaalada way sii ballaaranayaa hawlaha idina gudbo odhan mayna roobkaa yar kanaa dhacay aabayaasheen iyo awiyaasheen dhulkun bay ku noolaayeen waxba may soo dirsan jirin waana isku filnaayeen haddaynu maskaxdeena midayno oonu waxaynu meelwa jeedino waanu ka bixi karaasada haddaynaan isku kalsoonaan haddaynaan raayigeena mideen haddaynaan iskaashanaan sbirtis gelin qaran ahaan gobol ahaan degma ahaan dhibaatooyin soo socda ka bixi kara mana madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee somalilan anugu doorasho diyaar baan ahay waqtigeedana markii u horeysa lagu suurtgalaya ku qabanaa waan hagrasho lahayn iminka waxaan isku afkaranaa doorasho doorasho waynu ku calooyi dad baa laga dhintay waa yadar doorasho way imanaysaa waa qasab sidaan u qabannaa wax habeen lagu dhamayn kara fahaata halgu dhamayn kara ayaa waxaas oo dhan ugu haystaa waxaan leeyay doorasho way imanaysaa iminka xisbiyadii urradii waa ordaaya oo leen annagaa toban sano mudan horta annaga hadalasi ta kalena way ku xidhisaa waxba ka dambayn mayso waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxdata xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo dalku ma qaadi kara baruma diiwaangelin doorasho wareer mauul qaadi kara waa laisula dhoweeya marka waxaan idiin sheegayaa horta xisbiyada iyo ciddanka madaxdii wixiiba waa dadkeeni waa wada saaxiiba dadkan waan idinku celinaya cabdiraxmaan ciru iyo aniga iyo faysal iyo gaboose waa dad wada saaxiiba oon mid colaada xubin ka dhexa waxaan ka xumahay dhallinyarada iyo dadka badan ee cadifiinta ay ku celoobaan ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan magaalada ood weyne ee gobolka daadmareedh